مروين يا مدن يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعد كسر واتان وروحي الضلك يا أدونها نجسو جاري واتكلس عن السنة تلفيشك عالمي جمهورية جيبوتي وركي عاون وحا كمدة وزيرك أريمها جودها يا مانتا كدق جي الدقمة كرتا يا كترسن جوال كاسي عرتا هولها بدوينها لو قيمين يو أما تذكر دقان جوابها ريرمي يجي جبلا ضدلك جودي سورا قدها وضني جاء waxa laga xusay maanta jamhuuriyadda Djibouti sida dunida inteeda kale maalinta caalamiga ee afka hooyo daawadayaal intaasii waxay hayeen qodobada warkayga ugu doorkaroon hadda waxaad ku soo dhawaataan isagii oo dhan waxa dalka la keenay maanta janaasadii ama meedkii Allaha u naxariistay Maxamed Jaamac Aadan kabaral sheefkii isagu ka tirsanaa ciidamada booliska ee ku geeriyooday qaraxii lala beegsaday jimcihii aynu soo dhaafnay qasriga madaxtooyada ee Villa Somalia markii hadaba la keenay meedkaasi garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Djibouti waxa ka horotegay ugdumay wasiirka arrimaha gudaha mudane Hassan Umar agaasimaha guud ee ciidamada booliska Colonel Abdullahi Abdi Farah saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidankaasi iyo qoyskii marxuumkaasi sidoo kale asxaabtiisi kadib markii lagu tukaday meedkaasi waxa loo qaaday xabaalaha kiilo 12 ee Beekaduus oo halkaas sida sawirada aad arkaysaan ba lagu tukanayo janaasadii marxuumkaasi kadibna loo qaaday xabaalaha kiilo 12 ee Beekaduus loo yaqaan sida la og yahay marxuumkani Maxamed Jaamac Aadan ayaa isagu ku geeriyooday weerarkii argagixiso oo ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab jamhuuriyadda Djibouti ayaa si kulul u cambaareysay falkaasi bahalnimo warbixin ka soo baxday wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afayeenka xukuumadda mudane Maxamuud Cali Yuusuf waxa lagu qabtay shalay degmada Karta ee ka tirsan gobolka Carta munaasabad loogu qaybinayay lagu dhaqaajinayay hawlaha sajilada iyo qaybinta waraaqadaha iyo kaararka wadaniga ah looguna qaybinayo dadka iyagu ku dhaqan degmooyinka reer miyiga ee gobolada dalka gudhiisa afaalada warkaasina waxay noo soo eegay wariye Xasan Cilmi Xasan Bubu أطلق وزير الداخلية السيد حسن عمر محمد برفقة كبار مسؤولي إدارة waxa lagu qabtay shalay degmada Karta nidaahd ee ka tirsan gobolkaasi Carta munaasabada lagu dhaqaajinayay isla markaasina lagu qaybinayay waraaqadaha iyo kaararka wadaniga ah dadka ku dhaqan degmooyinka reer miyiga ee ka tirsan gobolada dalka gudhiisa hadii aan ku soo noqdo isla warkaasi waxa lagu qabtay shalay shalay degmadaasi Karta ee ka tirsan gobolka Carta munaasabada lagu qaybinayay isla markaasina lagu dhaqaajinayay hawlaha waraaqadaha iyo qaybinta kaararka wadaniga ah loona qaybinayay dadka ku dhaqan degmooyinka reer miyiga ee gobolada dalka gudhiisa faalada warkaasina aan ka dhageysano wariye Xasan Cilmi Xasan Bubu markii hadaba uu wasiirka arrimaha guduhu uu soo gaaray degmadaasi Karta waxa halkaasi ku soo dhaweeyay oo si diirran soo dhaweeyay dadka ku dhaqan isla degmadaasi Karta mudane Ismaaciil Umar Gelle waxaana talabadan ay tahay mid maanta qodobka uu ka jiray wasiirka arrimaha gudaha mudane Xasan Umar Maxamed qaabilsan maamulka gobolada waxaana uu horkacayay wafdi aad u heer sare oo darta wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan oo uu ka mid yahay xogeyaha guud Siraaj Cumar Cabdul Qaadir waxaana si weyn u soo dhaweeyay shicibka reer Karta gudoomiyaha gobolka Carta Caatiye Wacays iyo gudoomiyaha maamul goboleedka ayaa munaasabadaasi lagu dhaqaajinayo sajilada warqadaha dhalasho laguna bixinayo kaarasha wadaniga halkaasi ay ka bilaabatay degmadaasi ee Karta waana arrin ay soo dhaweeyeen shicibka ku nool degmadaasi ee Karta wasiirka arrimaha gudaha ayaana la kulmay shicibkaasi iyadoo halkaasi waliba ay joogeen gudoomiyasha gobolada dalka gudhiisa sida gobolkaasi Okar gudoomiyaha maamul goboleedka Dakhil Abdirahmaan Yunis Are waxaan arrintan ay tahay mid ka sii socon doonta gobolada dawadayaal raali hada qaladkaasi uu ka yimid xagga cilad farsamo
كدي waxaa ka hadlay munaasabadaasi gudoomiyaha gobolka Cartaa mudane Caatay oo Cais Buux oo isagu sheegay qiimaha ay leedahay munaasabadaasi isla markaasina waxa uu amaanay hindisahani oo ka soo fulay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti waxaan ino soo turjumay isla wariyaha Xasan Cilmi munaasabadan maanta wasiirka arimaha guduhu oo hormoodka ka yahay Xasan Cumar Maxamed waxa ku weelinaya agaasimaha xafiiska Populationga مدن إدريس ميغل بوح وحانا وشيغي بريفيغا قبل كعرت عطي وعيس إن أوباد كي كل شيء ميجاه حدا كدب أي كول ولي دونين ورق اللعان أرين طلب بلابي واسجلات دا ورق بحنتا إيو قيبين تي كارشا وطني غا إي ميجا يدق موين كرير قراغو أي كنو ليهين وعين تاسيو كدري عطي وعيس إن أي كجو أنت هاي دولة جيبوتي أما دحوينه هو هرمود كوي هاي إن شعبك وطني جو أي ورقة هيلان غير كرتنا ما أنت عرنت عصي ويسود وين دبده تو هذا الكغاتي قدوبيها قلها معمول قبل كاسية عرتا مدن عمر جامع أدواء أو إسقو شيء أهمية دا إلى ده هاي طلابة دني أين أولى ده هاي أدتك كل قن الدجموي كوسي مادة قبل كاسية عرتا مالنتي أهر رئيسي فرست ورقها dalka iyo wasiirku iyo noogu horeeyay degmadayada inuu ka furo mataqaana nationality-ga kaarka dadka wixii ka maqnaa waayo in labadii doorasho aan soo maray markaan kampaaniga aan sameeyay dadku in waxay ku andacoonayeen waxay ahayd waraaqaha baa waxay ku andacoonayeen noo furo ay lahayn dacwo anaguna waan gaarsiinay dadka in wixii ay tabanayeen waan gaarsiinay xukuumadda waa ka madaxweynuhu iyo xukuumadiisu way ka soo jawaabeen maanta ee furitaanka u horeeyayna waxa lagu furay gobolkayga Cartaa oo khaasatan degmada Cartaa in dadkii mataqaala ku andacoonayeen maanta mabsuud ayay yihiin raalli bay naga wada yihiin waad arkayseen waad u joogteen mataqaala dadawinta sida ay noo soo dhaweeyeen annaguna taaniyad baan u direynaa xukuumadda iyo madaxweynaha sida ay baaqay aan u diray ay uga soo jawaabeen geesteeda wakiilada hay'adda UNICEF ee u fadhida Djibouti Merti Rizal Relano ayaa iyaduna sheegtay in hay'addeedu ay taageerayso markastaba hawlaha ay faa'iido ugu jirto ubadka iyo haweenka mashruuca xuquuqda ubadku iyo daryeelka hooyadu UNICEF tu aad bay uga shaqeysaa waxana ay kala shaqeynaysaa wasaaradda arrimaha gudaha arimaha ee taasiviilka ee warqad bixinta waxana talaabada maanta halkan ka dhaqaajineyno ay tahay mid anagu aan dhankayaga qabaneyno hirgelintuna waa mid daruuri ah muwaadiniinta reer Djibouti in ay warqad helaan xaq bay u leeyihiin warqadaha dhalashada iyo karasha wadaniga ee kaaridonteeg loo yaqaano waxana ay tahay dadweynaha mid loo dhaweynayo meelaha ميغا وانا حقوق دا اساسيغا شعبكا رير جبوتي وزارد دا ارماها قدا اد بانو قرب قلنا هاو شاسي وحانا كالمد وايتهاي سيدي ورقادها سي اي سي بلاشا داد كاسي رير قراغو اي اوهلي لهايين وحانا قايبه كتهاي هنانك اتا سيفيلك ورقاد بحين تا دولد دا جبوتي هاي اد دا يونسيفنا مركز تي تاقيرو اگر الان اي قرب لغيسا كدب وزيرك أريمها قدها مدن حسن عمر محمد وكهر لمناسبة داسي لقد دا قاجين يي سجلات يي قيبين تا وراقدها وضنيقا آه أي إسقو أقود بيي أدتك كود غان دقمدها سكرتا سلان وغسي دي مدحوينها جمهورية دا جبوتي مدن إسماعيل عمر قيلي إسلام مركاسين وحا أو أماني أدتك كود غان دقمدها سيدا ديران أيو سودويين إساقا إي وفدقي لسعودي وحانا ينصو إيقاي وي حسن علمي عندو كدي لابوك yar iyo weyn dadweynaha shicibka sharafta leh ee reer Cartaa waad salaamantihiin waxaana marka hore aan idin soo tabinayaa salaantii sharafta badnayd ee caynaashaha Djibouti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee iga gudooma intaas kadib waxa uu yiri wasiirka arrimaha guduhu maanta waxa halkan aan u joognaa waa dhaqaajinta warqadihii dhalasho iyo kuwii karasho wadaniga qoysaska intoodu ay yar tahay ee ku nool meelaha fog dhulkeena ayaan u soo dhaweynay
waxaan aan ku bilaabaynaa waa shicibkii karta oo aan leenahay waa inaad isasajishaan oo warqadihii dhalasho ubadkiin aad u samaysaan kaarkii wadaniga aad qortaan waxaasi oo dhan xaq baad u leedihiin waxaan arintaa gartay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo shicibka miyigana u taga oo halka ay joogaan ugu dhawaada oo warqadaha muwaadiniinta reer Jabuuti xaq bay u leeyihiin qof kasta inuu helo taasi waajib ayay nagu tahay buu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Cali Sabiix dakhil tagoori iyo xayu waa la mari intaba maanta sekarta oo gobolka carta ah ayaanu ku bilaabayna arintaasi waxa kaloo arabka uu ku adkeeyay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu nagu amray sidii dadaal badan aan u gali lahayn ummadda reer Jabuuti oo warqadaha dhalasho iyagu wada hela waxa uu yahay buu yidhi arintani mid si weyn qalbiga ugu haya madaxweynaha jamhuuriyaddu oo uu doonayo dadku in iyaguna ay helaan wixii ay xaq u leeyihiin oo warqad dhalasho oo ay ka walwali doonaani ayna marnaba jirin waxaanu sameynay go'deeyo komisiyonyo waxaasi oo dhan waxaan amar ku bixinay in mobilasyongii iyo eta siviilka gobol walba ay dadka miyiga u dhawaadaan tuulooyin iyo meelo fogfog ayaa iminka aan tilmaanay oo ay hawshu ka bilaabmi doontaa idinkuna waajibkiina waa inaad gudataan oo howlwadeennada shaqada wada si fiican aad u soo dhaweysaan waana arrin si weyn farxad u leh oo aan filayo inaad soo dhaweynaysaan madaxweynaha iyo dowladdu shicibka mar kastaba way jecel yihiin in ay wax la qabtaan ha ku ahaato xagga warqadaha dhalasho iyo waxyaabo kaleba rajoogan carta dakhil cali sabiix tajoora randa dorra ubuq asaasan meel kaste dadka waa loogu tegi warqadihii dhalashadana waa la siin waana sugaysaan idinkuna shaqada qaybtiina waa nala qabanaysaan waxaana loo baahan yahay buu wasiirka arrimaha guduhu in geestiina aad ka soo baxdaan oo howlahaasi aad noo fududeysaan dabadeedu waxaan wareysanay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmadaasi karta ee ka tirsan gobolkaasi carta haddaba dadkaasi ayaa iyagu tilmaamay oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin booqashadani uu ku yimid wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdiga uu hoggaaminayaba degmadani karta waxaan hortaba aan u mahadnaqaynaa oo halkan mahadnaq uga soo jeedinaynaa ayaa idin qaar ka mid ah dadka ku dhaqan iyagu degmadaasi karta waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadiisa talaabadani waxay raadeen waa mid iyadu kor u qaadaysa nolosha dadka ku dhaqan degmooyinka fogfog ee hoos imanaya gobolada dalka gudahiisa iyadoo ay hormuud ka tahay wasaaradda arrimaha islaamka dhaqanka iyo hantida waqfiga waxaa lagu qabtay saaka macadka Jabuuti ee fanka ee magaciisa marka la soo gaabiyo loo yaqaano Iida maalinta munaasabadda lagu xuseeyay maalinta caalamiga ee afka hooyo qabanqaabada hadaba xuska maalintani waxa ay kala kaashatay wasaaradu ururka qalinleyda ee afar been iyo ururka kale ee qalinleyda ee Soomaali been waxa halkaasina lagu soo bandhigay intii ay munaasabadaasi ay socotay ciyaaro hidiyo dhaqan ah sidoo kale waxa lagu soo bandhigay gabayo xuska maalintaasi ayaa iyadu ku aadan kor u qaadida afka hooyo waxaan u joogay munaasabadaasi xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo waxa uu joogay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka iyo hantida waqfiga kadibna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha qalinleyda ee Soomaali been ee qaybta Jabuuti waxbarashada ee jamhuuriyadda Jabuuti ataa general loo yaqaano beriga dadkii ka qayb galeena waan ka mid ahaa dadkii waxaa la isku raacay dowlad iyo shicibba in afafkii hooyo caruurta loogu dhigo iskuulada oo loo soo bilaabo lagama maarmaan bay noqotay waana la isku raacay kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha ururka qalinleyda soomaaliyeed ee Soomaali been qaybtiisa Jabuuti mudane Cabdalla Xaaji xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka dhaqanka iyo hantida waqfiga mudane Maxamed Xuseen oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in luqadaha hooyo ay u yihiin laf dhabar dhaqankeena wasaaradda dhaqanka
iyo naadiyada bahda qalinleyda afar been iyo soomaali been hay'adda UNESCO ee qaramada midoobay ayaa ku dhawaaqday sanadkii 1999 in maalinta loo aqoonsado maalinta caalamiga ee afka hooyo dalkeenna waxaa laga xusaa markii ugu horreysay waxaa laga xusay 2006 oo hindise xagga ka soo baxay wareegto sidoo Cabdulla Xaji sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Galle oo aragtiga waxaa ku qoran afka Soomaaliga iyo afka Carabigu waa laba af oo in la daryeelo oo laga shaqeeyo sidaa baa ku qoran. Ahmiyadda ay xuskan maalinta afka hooyo ay u leedahay dhaqankeenna iyo hiddaha ayaa mudan in si weyn loo xuso. Sida maanta mudane Aadan Xasan Aadan oo hormuud ka ahaa hay'adda ayaa nasiib u yeeshay inuu noqdo wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta. Oo kaalin weyn ka ciyaarin kara oo madaragtay afka hooyo sare u qaadi kara. Kadibna waxaan wareysanay qaar ka mid ah fanaaniinta dalka oo iyagu ka qayb qaatay munaasabadaasi lagu xusayay maalinta caalamiga ee afka hooyo oo iyagu noo sheegay dareenkooda ku aadan xuska maalintaasi. Hay'ada weyn u qabay markay falka galeen ay waxaa qorteen yiraahdeen baahida dadkii ay soo food saartay baan ahaa. Kalgacal waxaan ka qabno waxa waxaan wax ku qoran markaan weynay afafka maaragtay ajnabiga ayaan ku qori jiray riwaayadaha iyo heesaha. Markaa annagoo xilxidhan oo xabis ku jira ayaan wixii aan qoraba ahaad kasta waa la baarayay dhib baan heshay. ninkii afkiisa aan ku qoraynayba fahmaya waxaan leenahay. Sideen uga gudubnaa baan isnidhi aniga iyo Idris Boodle, Allah u naxariistee oo hoyday. Waxaan samaysanay eryo sidan maartay farta Itoobiyaanka amba tani kale maaragtay Kiiniya lagu qorqoro oon isku xilmay maan samaysanay. Alphabetic baan u samaysanay. waxaasi waxay ahayd dhibna haysata. waxaan samaysanay alfabetigii haddaan wax diga soo qaado akhate weeye febejeheme geelene heshaseqe dhereeke eriyada caynkaasi haye. Akaasina waxa uu ahaa abwaankii weynaa ee dalka mudane Aadan Faarax. waxaa ka furmay maanta hoteelka Kempinski tababar ku saabsanaa habka casriga ah ee loo maareeyo mashaariicda iyo maaliyadda ee waxyaha kala duwan ee dalka. Afaalada warkanina waxay noo qaadaa dhigaya wariye Xasan Cilmi Xasan Bubu. Aqoonkorsigan ku saabsan maalgashiga dibadda iyo maaraintiisa ayaa Kempinski ka furmay saaka, waxaana iskugu yimiday howlwadeenno sarsare oo ka kala socda laamaha dowladda, xogayaha guud ee wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda Nuux Cumar Migel, iyo waxaa joogay halkaasi u qaybsanaha tababarka Mamadu Kone iyo u qaybsanaha dhinaca dekesmoog ah ee Bangiga Afrika Horumarka iyo mas-uuliyiin sarsare oo mashaariicda horumarka laamaha hay'adaha dowladda. waxaana aqoonkorsigaasi uu ahaa mid ku salaysan sii xoojinta awoodda iyo tayagelinta mashaariicda. muddo shan cisho ayuuna ka soconayaa, waxaana ka mid a ka qaybgalayaasha agaasimaha maalgashiga dibadda Cali Maxamed Cali Gadiile. shanta cisho ayaa la darsi doonaa dhibaatooyinka hor yururka ku ah howlqabadka magaalada Jabuuti sidii qodxaha looga guri lahaa hirgelinta mashruuc walba. waxaana hadalkaasi uu ku yiri mas-uulkan sida maalgashiga hanaankaasi loo qabanqaabin karayo oo fikrado isweydaarsiya ay ka dhici doonaan. waxaana Bangiga Afrika Horumarka nidaamiyada uu soo saaray ay tahay maalgashiyada iyo maaliyadaha dibadda sidii loo maarayn lahaa maaliyaddaasi kor u qaadidooda iyo tayagelinta waa mashaariic la doonayo in la ogaado.
shirkaasi oo qaybaha ka qayb qaadanaya ay soo bandhigeen fikrado kala duwan oo arrimaha lagu maareynayo xagga maalgashiga aqoonta iyo waxqabadka waxana dhinacyadaasi mid walba oo soo jeediyay hindisayaasha ku aadan kor u qaadida iyo tayagalinta si xoojinta mashruucdaasi maaliyadda dibadda waxana guud ahaan waa mid qaybti horeysa maanta si habboon u dhacday الضوضية اللي انتها سيوا حينو قدا واروحي دالكا نغسو غاري واد كلا سعوتين تلفيشكا عالمي غا جمهورية دا جيبوتي واركا عاونا سيداد مغليسين واحي غلا غيب غاتي اوريه حسن علمي حسن بوغو انتا ديبو كل ما ينو دمان طيبو واحي نجيتا ينا امان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.